نورالدين ديني حقيها الدولستة حسبك معارض كي ودني وما انتشر جرائدكو قبتي حرونت حسبكاسي ايا وحاوكا الله شيسيدي اي كشي حكومة دي هوري احمد محمد محمود سرايو يساقونا حكومة دها تنترادا ودن كايساوكو باقين اي ديبايكسكو سميسيه شيسيداسي الميه تدبادي سنضو دي هوري يساند كان هاد جوغبا اي دلك اوغليين مدح شيسي واوي وري سومالنا قادي كرين اي دو دلال ان دميد اقونسي ku haysta la gashay iyadoo aanin wali inagu helin aqoonsi caalami ah waxa taasi keentay in kheyraadkeenii inagu oo joognaa laynagu dulmaamulo waxyaabahan xusi karno waxa kamida heshiiska aynu la galay imaaraadka waxaynu siinay saligeenii in groonkiin caalamiga ah ee diyaaradaha berbera iyagu halkaas ka sameystay salig military haba yaraatay waxaynu ku bedelaneena aanay jirin sidoo kale waxay si toos ah u la wareegeen dakadii aynu qarankan ka ilaashaynay ee berbera waxyaabaha ajeebka ah aan xusi karno waxa kamida ee berbera coordinator wadada u dhaxaysa oo jaale ilaa berbera in labada heshiisba ay ku jirtay ilaa hadda aanay fulin waxaynu ognahay mashaariic fara badan oo ku xeernaa oo heshiiska lagu meelmariyay oo ahayd in Soomaaliland loo fuliyo inaan la fulin waxa kamida caafimaadka waxa kamida biyaha waxa kamida waxbarashada waxaasi oo dhan wax laga qabtay ma jirto waxaynu arkaynaa isniintii in berbera DB wal ay afar cel ku furtay mana ahayn wixii la ino sheegay intaasi waxay ahaayeen waxyaabo ka sida weyn ama ka ballaaran dalka aynu jaarka nahay Djibouti waxa ku yaala saldhigii badan oo military haddii tusaale soo qaadano ka Mareykanka iyo ka ku leeyahay China sanadkii wax laga qaadaa ka China $100 million halka ka Mareykankana laga qaadaa $360 million lacagahaas waxay ino dhisi lahayn berbera coordinator iyo wax ka badan ba sawu waxaynu ku bedelnay lama garanayo in hadii Ilaahay billahi leeyahay saldhigaasi military ee imaaraadku qaatay dawladda waxa ku beenoobay waxyaabo badan waxa kamida passport-ka lahayn imaaraadka waa lagu tagayaa waxa dhacday in aanay isbahaysigii uu hoggaaminayo Saudiga ay raacnay wax ay dhaafsiisanay haba yaraatay aanay jirin taasina waxay keentay inaynu inagu wixiinu ay noqdaan wax shakhsiyaad gaar ay qaataan waxa miisaaniyadda laga waayay oo la yiri waa la sii qadintay lacagtii kirada ahaa ee uu ku kireystay marsida berberi si adba ugu dalo la soo hor istaagay oo la yiri lacagta waanu qadarnay waxa yana imika soo baxday oo jira in la bixiyo mashaariic aan gudida qandaraasida marin si saxna aan loogu tartamin oo shirkada gaar ah iyo dad gaar ah lagu naasuujinayo sida qalabkan kontiinerada baaraya oo kale oo dadkii dawladda kulmiye soo dhisay ee ganacsatada ahaa maanta loo siinayo abaal cilmi taasina qaranka ma qabato markaynu eegno dhibaatooyinka iyo duruufaha maanta taagan ee siyaasiga shacabka reer Soomaaliland waxay u baahan yihiin in la yimaado kacdoon bulsho waayo way dhaaftay xilligii arintan laga hadli lahaa ama maxay toolay kelmado lagu oran lahaa waayo waxaynu u baahanahay isla xisaabtan dhab ah waxyaabahan ka dhaxalay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxa kala kamida in dadkii la qaybiyay oo hab qabeliyo loo kala fadhiyo iyadoo looga faa'iideysanayo sidii loo maali lahaa resourceka ama kheyraadka uu dalkani leeyahay waxaad arkaysaa tafaraaruq baahsan ee maanta inagu jira inuu yahay mid dhinac kasta saameeyay waxyaabaha soo dhamina waxay keenay ama ku imanaya waxa weeyaan inay waa maamul xumo waxyaabaha ajiibka halka amantaan ka sheegayna waxa kamida in aan wali la dhisin lana bilaabin dakadii berbera ee 400 mitir ahayd dakada hadda inoo dhisan waa 700 mitir 300 ruushka inoo dhisay 300 mareykanka inoo dhisay 400 kilo inoo wala dhisay sanadka koowaad buu ahayd hadii la bilaabi waayo in heshiis ku buro taas may suuragalin maantana wax ka soo naasacday ma jiraan saddex agaf oo la soo isticmaalay oo baaliya oo daariya la inoo kaliyay dakad baa lagu dhisay qalabkiina ma hayno ma hayno timeline-kii rasmiga ah ee lagu bilaabi lahaa yaki uu ku dhamaalaa midna sidaas oo ay tahay waxa halka yaala waa khiyaamo qaran waxa iyaduna aan cadaynay tii birsankii Itoobiya la siiyay ma sii jiri doonaa ma sii shaqayn doonaa mise waxa ahayd un barkaga ka xariir maxamed koosar star tv hargeysa